Bismillahirrahmanirrahiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin wadayaal kusoo dhawaada Wardheer Media. Qodobada wararkeena aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada federaalka Itoobiya iyo liyo booliska Caanfarta oo soo weeraray deegaanka Soomaalida oo la sheegay inay guuldarro la laabteen maalinimadii shalay ahayd. Abiy Ahmed oo xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo lagana yaabo in dalka dibadiisa loo qaado. Madaxweynihii deegaanka Tigreeg oo warqadda iscaasilaadiisa soo gaarsiiyay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo dadkeedii ama qowmiyadaheedii isku hubeynaysa kadib markii barakacayaasha gobolka Mataakal ka soo qaxay la sheegay in maleeshiyaad laga dhigayo islamarkaasina dowladdu ku celinayso gobolkii ay kasoo qaxeen. Qodobada kale ee idiin hayna dhanka iyo Soomaaliya waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo shuruudada ku xidhay inay wadahadalo dib ula furto maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo ugu dambeyntii Mahad Salaad oo weji kale u yeelay qaraxii lala beegsaday odayaasha mudulooda ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon, haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeynay ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa deegaanka Caanfarta ayaa weerar kusoo qaaday tuulada Biyacade ee degmada Afdham gobolka City deegaanka Soomaalida maalinimadii shalay ahayd. Dagaalka militariga iyo kuwa Caanfarta oo isgarabsanaya ay ku soo qaadeen shacabka Soomaaliyeed ee tuulada Biyacade ayaa sababay khasaare naf iyo maalba leh oo soo gaadhay shacabka Soomaaliyeed iyo kuwii weerarka soo qaadayba. Ma aha markii ugu horeysay ee deegaanadani laga soo qaado weeraro noocan oo kale ah. Marar badan ayayna horey u dhacday, waxaase lasoo sheegayaa in markani ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka Caanfarta guuldarro la laabteen iyagoo dhaawac iyo meydba wata kadib markii dagaalyahanada ciisuhu ay jilibka u dhigeen islamarkaasina cashar la yaqaano u dhigeen kuwii soo duulay. 17 askari ayaa laga dilay baa la yidhi ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka Caanfarta ee weerarka soo qaaday, kuwaasi oo soo weeraray tuulada Biyacade, waxaana la sheegay in meydadkoodii ay qaar ka carareen iyadoo Soomaalidu soo bandhigtay dhaawacyo ay ka carareen ciidamada deegaanka Caanfarta iyo militariga dalka Itoobiya. Dhanka iyo Addis Ababana, Abiy Ahmed waxaa la sheegay in xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo islamarkaasina in dalka dibadiisa loo qaadayo. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya saacadihii ugu dambeeyay hogaamiyaha dalka Itoobiya. Sidii aan idinla wadaagnay toddobaadkii horeba, waxaa muddo bil iyo xoogay xafiiskiisa aan lagu arkin ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed oo xanuunsan kadib markii uu ku dhacay xanuunka Soomaalida u taqaana neefta oo la sheegay inuu aad ugu xumaaday. Maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ayaa warinaysay in dhakhaatiir laga keenay dalka Mareykanka ay gurigiisa ku daaweynayeen Abiy Ahmed, laakiin haatan la sheegay inuu u baahan doono in dalka dibadiisa loo qaado maadaama xanuunka hayay uu kusii badanayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa caasimada Itoobiya Addis Ababa wafdi heer sare oo Ingiriiska ka socday, kaasi oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee England, waxaana la sheegay in xaaladda caafimaad ay u suuragelin weyday Abiy Ahmed inuu qaabilo wafdigaasi, isagoo u diray ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale madaxweynaha maqaar saarka ee dalka Itoobiya. Isku soo wada duuduuba wararka saacadihii ugu dambeeyay kasoo baxaya xaaladda Abiy Ahmed ayaa sheegaya in la qorsheynayo in dalka Jarmalka loogu qaado xaalad caafimaad. Itoobiya ayaa caan ku ah inay qariso xanuunada ama geerida hogaamiyayaasheeda. Malla Zanaawi, ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya, ayaa in muddo la qarinayay xanuunkiisa iyo geeridiisiiba. Dhanka iyo Tigreegana, madaxweynihii Tigreeg ee ku-meel gaadhka ahaa ayaa la sheegay inuu warqadiisa iscaasilaada soo gaarsiiyay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ilo ka tirsan xisbiga EPP ayaa inoo sheegay in madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee deegaanka Tigreeg Mulla Nega inuu soo gudbiyay warqadda iscaasilaadiisa. Waxaa la sheegayaa sababaha uu isu casilayo inay tahay xaaladda shacabka Tigreeg ku sugan yihiin oo ah mid aad iyo aad looga argagaxo. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in iscasilaadiisa ka mid tahay Mulla Nega maamulkiisa oo aan lahayn awood fulineed korna laga haysto, isagoo awoodi waayay inuu maamulkiisa hoos u dhaadhiciyo. Madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee deegaanka Tigreeg Dr. Mulla Nega ayaa warqadiisa iscaasilaada usoo gudbiyay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed, inkastoo xafiiskuba uusan ku sugnayn xaalado caafimaad darteed. Xogtani waxaa inala wadaagay mas'uuliyiin ka mid ah xisbiga EPP,
wixii kasoo cusboonaadana dib ayaad idinkala wadaagi doonaa haddii eeba qadaro. Ugu dambeyntii wararka Itoobiya ayaan ku jirnay, waxaa la sheegay in xukuumadda Addis Ababa hubeynayso barakacayaasha gobolka Matakel ee deegaanka Benshangul, kuwaasi oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada oo ku sugan xeryo looga sameeyay deegaanka Amxaarada. Waxaana la sheegay in maleeshiyada laga dhigayo dowladda dhaxana hubeynayso isla markaasina lagu celinayo gobolkii ay kasoo qaxeen. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Dhamane Mokane oo booqasho ku tegay xerada qaxootiga dadka kasoo ka barakacay gobolka Matakel ayaa sheegay in la dejiyay qaab dhismeedka lagu dhisayo maleeshiyada lagana xulanayo buu yidhi isla barakacayaashani. Waxa uu sheegay in barakacayaashan markii ciidanka laga dhigo ay sahli doonto inay ka gaashaantaan iskana difaacaan weerarada lagu hayay ee uga imanayay dhankaasi iyo deegaanka Benshangul. Maleeshiyaadkani ayaa Matakel lagu celin doonaa sida uu qorshuhu yahay, iyagoo dowladuna aad u hubeyn doonto. Sidoo kalena wuxuu sheegay in laga shaqeyn doono sidii nabadeyn iyo isu soo dhawaanshiyo looga dhex abuuri lahaa bulshadaasi. Dhamane Mokane ayaa xilli horeba bulshada gobolkaasi ugu baaqay inay ishubeeyaan oo ay isdifaacaan. Arrintani oo hadalhayn badan abuurtay ayay dad badani xilligaasi ku tilmaameen horin colaadeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la isweydiinayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta maleeshiyaad ciilan oo calool xumo badan lasoo baday, kuwaasi oo haatan ay dowladdu hubeynayso. Marka ay Matakel ku noqdaan, maxay samayn karaan? Ma noqon karaan kuwo nabadeyn iyo waanwaan dhaliya, mise waxay noqon doonaan kuwo aarsada oo colaadda dabka ku sii shida? Dhanka iyo Soomaaliyana, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shuruud ku xidhay wadahadalo ay dib ula furto Puntland iyo Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helayna muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shuruud ku xidhay inay ku dhawaaqdo shir la isugu yimaado oo xal loogu raadinayo ismariwaaga taagan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in dowladdu ay ku andacoonayso in Puntland iyo Jubbaland ay marka hore ku dhawaaqaan guddiga doorashada ee ay diidan yihiin si wadahadalku u furmo. Labada maamul ayaan weli magacaabin guddiyada doorashada heer gobol, waxayna sidoo kale diideen in Muqdisho ay usoo direen guddiyada doorashada heer federaal ee ay horey u magacaabeen kadib markii ay ku eedeeyeen dowladda federaalku inay guddiyadani heer federaal kusoo buuxisay saraakiil sirdoona. Shuruudda cusub ee dowladda ayaa imanaysa iyadoo lagu wada in madaxda maamul goboleedyadu ay shir isugu yimaadaan, hase yeeshee waxaa suuragal ah in go-aanka dowladdu uu shirkaasi baajiyo maadaama inta badan aan la gaarin ay dowladdu istaagtay mowqif adag. Xubno ka tirsan villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in madaxtooyadu ay diyaar u tahay in xubnaha cabashada laga qabo ay ka saarto guddida lagu muransan yahay ee doorashada haddii Puntland iyo Jubbaland ay soo magacaabaan guddiyadaha, iyada oo labada maamul ay ku adkeysanayaan in marka hore xubnaha dooda laga qabo laga saaro guddiga. Arrinta kale ee muranka uu ka taagan yahay ayaa ah ciidamada dowladda ee jooga gobolka Gedo. Waxaana xooga ku helaynaa in madaxweyne Farmaajo uusan marnaba aqbali doonin inuu yeelo shuruudda Axmed Madoobe ah in ciidankaasi la soo saaro. Dhammaan caqabadahani ayaa ka dhigaya in xalka ugu dambeeya uu ku jiro gacanta beesha caalamka, ayna saamileyda siyaasadda Soomaaliya sugayaan amar uga yimaada beeshaasi. Ugu dambeyntiina, Mahad Salaad ayaa weji kale u yeelay qaraxii lala beegsaday odayaasha Mudullood. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa weji kale u yeelay qaraxii maanta magaalada Muqdisho lagula beegsaday laba xildhibaan oo horey uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya isla markaasina ka mid ah odayaasha beelaha Mudullood. Xildhibaan Mahad Salaad oo qoraal soo dhigay Facebook-giisa ayaa muujiyay in qaraxani aysan ka dambeynin kooxda Al-Shabaab, balse uu socdo beegsi ka dhan odayaasha beel gaara. Mahad Salaad ayaa sheegaya in maalmo ka hor uu ka digay miinooyinka soo badanaya Muqdisho lasoo dhoobay, taasi oo la doonaya in lagu sameeyo shirqoollo ka dhan siyaasiyiinta iyo saraakiilka aragti duwan madaxweyne Farmaajo. Wuxuu sheegay in mar labaad qaraabada uu uga digayo inaan lagu laynin shaar Al-Shabaab, isla markaasina aan laga shaqeeyo sidii loo dabargoyn lahaa. Waa sida uu hadalka u dhigay. Duqowda Mudullood ee maanta miinadan loo dhigay caafimaad degdeg ah Allaha siiyo, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Maalmo ka hor ayay ahayd markii aan idiin sheegay miinooyinka soo booda ee Muqdisho lasoo dhoobay. Waxaana mar kale ku celinayaa shaar Al-Shabaab inta la idiin soo gashado
yaan laydin dabargoynin oo qaraabay halis jiro, ayuu Mahad Salaad kusoo qoray barta uu Facebook ku leeyahay. Qaraxa maanta ka dhacay agagaarka isgoyska Bayxani ee jidka u dhexeeya Shibis iyo Karaan, isla markaasina ahaa miino la dhigay wadada dhinaceeda, ayaa lagu beegsaday laba xildhibaan oo horey loogu kala magacaabi jiray Muxyidiin Xasan Afrax iyo sidoo kale Xuseen Caraale Cadaan. Waxaa qaraxa ku geeriyooday 3 askari oo ilaalo u ahaa xildhibaanada hore Muxyidiin Xasan Faarax oo hadda ah nabadoon. Waxaa dhaawac culus soo gaaray xildhibaan hore Xuseen Caraale Cadaan oo la sheegay in isbitaalka Digfaar ee magaalada Muqdisho lagu dabiibayo, halka nabadoon Muxyidiin Xasan Afraxna uu dhaawac ka soo gaaray lugta. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeennii Wardheer Media. Ku mahadsanidin la socodkiina.